mahadsan waxaan odhanayaa takoor waxa la yidhaaho ama midabsoo ama wixi ama haybsoo magac kastaha loo bixiye tacasub baa isalkooda la yidhaahdo adduunyadoo dhanna wuu jiraa sidii haddeer ay ragga odayaasha isaga dambeeyeen waxaa ku qurux badan tahay adduunyada soo martay shuquladan ee deristay ee risaashka ka samaysay sidoodoo kale inay iyagoo naftooda waxay qoreen akhrino sidii loo daweeyey qaar eegno waa loo baahanyahay midabkaa laysku takooraa dherarkaa laysku takooraa iminka burunti gaagaab iyo dherar baa laysu dilaya oo laysu gumaysanaya caddaaniyimadoo baa laysu hayaa diimaa laysku hayaa af baa laysku hayaa kolka waxay inaan wax soomaali u gooniya maaha waxaan leeyahay weliba waynu ugu ladamay inagu taasi waa mid hadalka kale waxa weeye war ma muslim la dhuqin ma yahow mise intaa diinta ka maqannahay haddii la islaamo waxaana way dhammaanayaan ilaahay wuxuu yidhi atu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna qaar waa kan sheekhi fadhiya suura geli mayso ilaahay ma ogola wixiina inay qalad yihiin waynu aragnaa inay dulmi yihiinna waynu aragnaa haddaynu muslimno ayuu baynu ka bixi karaynaa tan iyo ta kale dhibaatooyinka kaleba caqligiina waxaanina qaldan waynu siinaya de garaad baynu leena waa arkayna nin soomaaliyeed baa geeraaday kolkaa isagu qadayadan aynu haynimu hayni teenii caadiga ahayd buu haya laandheeraha wuxuu yidhi maraqayd looma mayro geeraar buu ku daray mid baa yidhi gub baa tahay kolis war maraqayd lama mayro go' waa laba qayd badhna waa nadiifoo waa la kaa wadiyey badhna waa wasaq suura gelmaysu wuu isku yaallaa ma wada wasaq buu noqonaya ma wada nadiif buu noqonaya caqligii bini aadamka ku siinaya waa dadkeen mujtamac meel ku wada dhashay oo walaala ah oo wada jooga oo isu eg oo isku diina qaarna waa wasaq qaarna waa nadiif suura gelmay waxaan leeyahay waxyaabaha dhaqankiina way ka dhib badan yihiin waxyaabaha kale xalkooda inta dhaqanku abuurmo muddo dheer bay qaadataa intuu ku baaba'ana muddo dheer bay qaadataa ayaan dhawey ayuunba waxaan ogaaday berigii hore shaagarka iyagu way xigdhaan jireen oo halkaasaa loo gashan jiray macawiisa iyaguna way furaan jireen dheeradhowd baan ogaaday in macawiistiina xidhan tahay shaarkiina furan yahay war goorbaa isbedesheen mudday qaadanaysaa waxaan leeyahay sidii uu rashiid iminka yidhi waxaan yaan laga harin nadwad yar oo laysugu yimaadan ayay noqonay marka la kala rao waxaan inagu lagu gurigaagii iyo majliskaagii iyo meeshii aada tegayso ha lagu soo qaado ha laga hadlo maxamed laba maxamed ba isaga dambeeyeen si rasmi aho research leh oo aynu baadhnana oo isugu nimaadnana ha loo qabanqaabiyo tanina furitaan haynoo ahaato qolada telefishinka waa la madax banaan yaa iminka la yidhi madax banaan madax banaan baynu hadalaynaa haddana arrin kale aynu hadalaynaa xaggee laga madaxa banaan yahay la jabiye qoladan madaxa banaanina haynoo wadaan haddii alla yidhaaho iyay naga daalin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu